dadka Soomaaliyeed dad muslimiin han ka aaminsan qofka meedka ah la keeno masjidka ma muslima ma gaala ma nirahna sababta Soomaalida muslim ka aaminsan waxa soo istaagay walaalkiis la dhashay iyo wiilu asagu dhalay meedka marka waa la weydiyo waxa la yiri meedka aad wadaan waa kuma saddexdi magac ay sheegayno ninkii hore sheegay waxa yiraahdeen meedka salaad ma tukan jiray walaalkii wiilkii yiri war aabaha ma tukan jiray wiilku wuxuu cadeeyay inuu salaadda ka tagi jiray aabo waalidayn maalintii 10 janaysan lagu la tukadaa dhacad maalin aan janaysan lagu la tukanin ma jirto mana nirahno hadii la soo dhigo meydkeenu muxuu yahay ma nirahno qof asagoo nool oo caafimaad qaba salaadda diiday markuu dhinta ku qasbi mayno kuna tukan mayno ee naga qaado بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد ان سائل كان وحده ما انت وحا لا شيغي مسجد الوالدين ميت ان لا كيناي جنازتين لو توك ديده ما هي سبب مسجد الوالدين هو مسجد وين او كو يالا تبيلها اي اكس كنترول اف جو انت ودخايدا لامي انا صار مسجد الوالدين صحيح وصح انا ما جوجين دوركي لكن علمادي جوجتان وعي مركان ورك مقلي een janaasa la keen anaga waxaan idin sheegaynaa dadka Soomaaliyeed dad muslimiin han ka aaminsan qofka meedka ah la keeno masjidka ma muslima ma gaala ma nirahna sababta Soomaalida muslim ka aaminsan dad muslimiina dhammaan asalkoodu waa dad muslimiin qofka asagu islaamnimada ka baxay asagu u taala waa qof gaar oo asagu diinkiisa ka tagay laakiin asalku ummadan Soomaaliyeed muslimiina u naqanana saas taraadeeda waxaa dhacday masjid waalidayn maalintii 10 janaysan lagu la tukadaa dhacday maalin aan janaysan lagu la tukanin ma jirto mana nirahno hadii la soo dhigo meedkeenu muxuu yahay ma nirahno xayale meesha Soomaaliya degan Soomaalina waa noo muslim waa lagu tukadaa maanta laakiin culimadii markii la keenay waxay yiraahdeen dadkii meedka la socday qaar ka mid ah soo hormaray markaasay u sheegeen culimadii yiraahdeen meedan wadna waana taariikhu salaad haddaad ku tukaydaan idinka idin taala waa dadkii la socday ugu culimadu waxay yiraahdeen meydka adiga maa la waday anigu waxaan ka wadaa magaciis saddexdiisa magac u sheeg intaas culimadu go'aan kuma qaadan waxay yiraahdeen ama ay tahay qof xoogaa kala dhixiyay go'aan kuma aysan qaadan ee salaadii duhur markii la tukadeeyay janaasadii dadkii waday soo istaageen yiraahdeen dadka xigtada ah soo istaagay waxa soo istaagay walaalkiis la dhashay iyo wiilu asagu dhalay meedka marka waa la weydiyo waxa la yiri meedka aad wadaan waa kuma saddexdi magac ay sheegayno ninkii hore sheegay waxa yiraahdeen meedka salaad ma tukan jiray walaalkii wiilkii yiri war aabaha ma tukan jiray wiilku wuxuu cadeeyay inuu salaad ka tagi jiray aabo salaad ilaahay inuusan ilaali jirin oo ka tagay uu cadeeyay wiilku markuu sidaas cadeeyay culimadu yiraahdeen qof asagoo nool oo caafimaad qaba salaadda diiday markuu dhinta ku qasbi mayno kuna tukan mayno ee naga qaado waana sidaas qofkii asagu yiraahdeen anuu taariikhu salaadaan wadaa ma ku tukanayn ma ku tukanayn maxaa yeelay nabiga maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu noo sheegay man taraka salaata faqad kafar nabiga yiri sallallahu calayhi wasallam nabigeena suuban xataa dadka aan quluubta iimaanka ka rumaysnayn ee afka islaamnimada ka sheega islaamnimu kula dhaqmi jiray wuxuuna yiri alcahdu alladii baynana wa baynahum assalaah faman tarakaha faqad kafar annaga iyo ballanka nagala dhexeeya munaafiqiinta oo loogu ilaaliyo muslimnimada loogu ilaaliyaa waa salaada qofka salaada ka taga waa geeloobay saas wey qofkii marka salaadii ilaahay ka tago asagoo caafimaad qaba ilaahay u sujuudi diiday markuu dhinto ku tukamay ilaahiisu wuxuu kala kulmuulay wallahu subxaanahu wa ta'aala aclam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad